halkan waa City FM 88.9 MHz ayaad naga dhageysanaysaan online ka baraha bulshada iyo barta internetka ku leenahay ee cityfmsomali.com. waa 3 Agoosto sanada 2022 qodobada barnaamijka aan idin kugu soo gudbin doono hadii uu rabbi qadarna waxa qayb ka noqonaya wasiirka koowaad ee dalka oo kulamo la qaatay gudiga doorashooyinka iyo xildhibaanada labada gole ee Soomaaliland arrimo dhowr ahna kala hadlay ee barnaamijka ku dhageysan doontaan amarro la duldhigay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku milma arrimaha siyaasadda booliska haram cad ee sida gaarka ah u tababaran oo howlgallo lagu xaqiijinayo amniga ka sameeyay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug oo amarro ka soo saartay dilal ka dhaca deegaanada dowlad goboleedkaasi Galmudug duqa caasimadda Muqdisho oo daafuray bandhigga buugaagta gobolka Banaadir saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya oo ka warbixiyay howlgallo siyaabooyin kala duwan oo ka dhacay gobolka Hiiraan maamulka gobolka Banaadir oo awaamiro ka soo saaray gabaarida xamuulka ah ee isticmaala dekedda magaalada Muqdisho beelo walaalo ah oo ku dagaalamay degmada Doolow Soomaaliya oo heshiisyo la kala dhaxdhigay madaxweynaha Soomaaliland oo weerar afka ku qaaday madaxda dalka Soomaaliya ayaad barnaamijka ku dhigaysa doontaan waan idin kugu soo gudbin doonaa qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku dhigaysa doontaan kuna maqli doontaan barnaamijkeena caawa iyo Soomaaliya oo anaga guuxaan soo saaray halkan idin kala socodsiinayo marka la isma qal wanaagsan saaxiibayaal isku soo noqod wanaagsan habeen wanaagsan ayaan hawadeen ka leenahay waxaynu ku bilaabeynaa ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane maxamed xuseen roble oo magaalada caasimadda ah ee muqdisho kulamo kala duwan kula qaatay gudiga doorashooyinka xildhibaanada labada gole ee gobolada waqooyi ayaa sheegay in xubnaha gudiga laga doonayo in ay ka madax banaanaadaan siyaasadda iyo arrimaha aragtiyada dhinacyada siyaasadeed ee isku haya ayna si siman u gutaan adeegyada loo xilsaaray ee ah inay ka shaqeeyaan doorasho ay ka qayb galaan dhammaan saamilayda siyaasadeed ee dalka. Waxaana dhinac kale uu sheegay in dhammaanba uu isagu mas-uul ka yahay kuraasta gobolada waqooyi iyo arrimaha doorashooyinka dalka ee xilligan si habsami leh uga socda deegaanada dowlad goboleedyada dalka iyo guud ahaanba gobolka Banaadir. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa xusay in uu noqday amaba ka noqday doorashadii lagu muransanaa ee dhawaan ka dhacday oo weliba laba gudoon lagu doortay waxaana uu sheegay in xafiiskiisa uu soo saari doono xilliga iyo goobta lagu qabanayo doorashada gudoonka gudiga waxaad tihiin gudi doorasho oo madax bannaan kana madax bannaan siyaasad iyo shaqsiyaad musharaxiina soomaan waxaan dekretadeedu ku qoran inaad ka madax bannaan tihiin wax kasta oo siyaasad qof kasta oo siyaasad ku jiro qof kasta oo musharax ah waa ka madax bannaantiin sida uu qabo habraac doorashada waxaa laydinka doonayaa inaad waajibaadkiina aad u gudatataan si daacad ah oo waafaqsan hufnaanta doorashada mas-uuliyad ayaa idin saaran kan hadda xildhibaanka ah ama senatorka ah iyo mid ka soo damcayo hadda kadib soo tartamaya labadaba inaad u sinaataan la rabaa macnaheeda waxaa weeye inaadan midna hadda dhihin garabkaasaan ahay iyo garabkaas sidan saaka idaacadda ka dhageysanayso maahan in la maqlo waa mamnuuc maadaama aad dekretadeedu kusoo baxdeen si sharci ahna aan idiin aqoonsaday inaad tihiin gudiga siid ee Soomaaliland waxaan idin xasuusinayaa horan idin kugu sheegay inaad ku dhisan tihiin xeer ra'iisul wasaare sidaa awgeed waxaa idinla xisaabtami kara waa ra'iisul wasaaraha iyo madasha wada tashiga qaranka oo ah dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ka mas-uul ah geedi socodka doorashada dadban ee dalka nidaamka doorashada gudoonka gudiyada waxa ay ku caddahay heshiiskii 27 May 2021 sidaa awgeed waxaa idin hagaya habraacyadaasi marka aad gudanaysaan waajibaadkiina iyo marka aad go'aan gaaraysaan inta aad ku jirtaan gudashada waajibaadkiina doorashada wixii caqabad ah ee aad la kulantaan waxa aad ula soo laabanaysaan ra'iisul wasaaraha oo ah hogaamiyaha doorashada dalka ra'iisul wasaaraha mas-uulka ah sida uu qabo anshaxa hufnaanta doorashada xubnaha gudiyada waxaa ka reeban in ay taageeraan sida aan dhowr jeer ku soo celiyey
oo ay taageero gaar ah u muujiyaan si dadban iyo si toos ah musharaxiinta doorashada. Ka fogaada wixii saameyn siyaasadeed ah, ma sheegan kartaan garab siyaasadeed aanahay, garab A, garab B, garab C. Waa inaad ka fogaataan, waa inaad dhexdhexaad ahaataan. Haddii kale ma tihidiin guddi doorasho oo xor ah. Waxa aan maanta idin wargelinayaa in la baabi'iyey doorashada hoggaanka guddiga doorashada gobollada waqooyi ee horay garab A iyo garab B mid raba ahaa ay isku doortaan. Wax la jiraa ma jiraan, doorashadaas waxba kama jiraan. Saa darteed waqtiga iyo goobta doorashada waxaa idin soo wargelin doona xafiiskayga iyo guddoomiyaha guddiga doorashada FIT waqtiga ku habboon oo laisku afgarto. Soo war cad maaha? Waa mahadsantihin. Waxaan rabaa oo halkaas aan kaga sii darayaa caqabadaha way badan yihiin. Mid maanta bilaabanaysa maahan, waa mid ilaa doorashada ay ka dhammaato oo heer madaxweyne laga soo doorto markasta caqabad way jiraysaa. Midiinana waxay ka mid noqonaysaa kuwa ugu fudud, kuwa ka adag ayaa idin soo mari doona. Marka waxaan doonayaa in wada shaqayn toos ah ay idinka dhexayso guddiga FIT uu hogaaminayo guddoomiye Cirro. Wixii ka sarreeyo oo la xallin waayo anigana waa joogaa, xafiiskaygana wuu joogaa, guddiga xafiiskayga u qaabilsan doorashooyinka oo korka ilaalinaya. Laakiin hawsha waxaa toos u wadanaya guddiga FIT oo uu hogaaminayo guddoomiye Cirro. Wax kastoo ku saabsan tasiilaadkeeda, habsami u socodkeeda iyo ka warqabkeeda, amnigeeda, waxaasoo dhan waa wax guddoomiyaha aad kala tashanaysaan, anigana aan diyaar u ahay inaan waxaasoo dhan idiin fududeeyo. Hadday tahay amniga, goobta doorashada ay ka dhacayso, waqtiga ay dhacayso, doorashada senatorada, doorashada aqalka hoose iyo tan madaxweynahaba waqtigeeda markii la galo. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno maxkamadda ciidamada qalabka sida gaar ahaana midda derijada koowaad ayaa iyadoo kulan lagu qabtay magaalada Baydhabo waxa ay ka shaacisay in aysan jiri doonin saraakiil ku milmi kara arrimaha siyaasadda maadaama dalka uu galay jabi doorasho. Kulan u dhexeeyey taliyaasha militariga, booliiska iyo kuwa asluubta waxaa ku biiray guddoomiyaha maxkamadda derijada koowaad ee ciidamada qalabka sida gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute. Guddoomiye Shuute ayaa saraakiisha ciidanka ee goobjooga ka ahaa kulankan waxa uu kala hadlay inaysan ku milmi karin arrimaha siyaasadda sarkaalkii lagu soo eedeeyo oo weliba in uu isagu ku lug yeesho arrimaha doorashooyinka xafiiska xeerlaalinta uu fasax u qabo in uu galdacwadeed ka furo maxkamadda ciidamada qalabka sida. Dhinaca kalena, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jeneraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa xigi doona oo ciidamada kula dardaarmaya inay ilaaliyaan amniga guud ee deegaanada gobollada dalka gaar ahaana midda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu sheegay in ay wajahayso xaalado kala duwan oo ay amniga uga horeeyaan. Waxaa joogo xeerlaalihii, waxaan samayn doonaa halkan keliyana maaha meel kastoo ciidamada qalabka sida ay joogaan in uu baaris ka furo ciidamada dhexdooda, baaristaasi oo lagu diyaarinayo galdacwadeedo ka dhan ah shakhsiyaadka iyagoo ciidamada ka tirsan ku milmay siyaasadda. Galalkaasi waxaa lagu caddayn doonaa in qofka lagu helay isagoo ciidanka ka tirsan inuu arrimahaasi ku milmay uusan u qalmin inuu ka mid noqdo ciidamada, halkaasuna ku dambayn doonaa qof kasta oo sarkaal ahaa ama askari ahaa oo lagu helay oo lagu ogaado xeeraalihu inuu qayb ka yahay arrimaha ka taagan arrimaha siyaasadda inuu ku milmay qayb ka yahay. Ciidamadu waa tiirka koowaad ee xeerka ciidannimada, disibiliinku waana waajibka koowaad ee laga rabo qof walba sarkaali askari midkuu raba ahaadee qof walba inuu ku dhaqmaa laga rabaa waay. Saas darteed marka koowaad saraakiisha waxaan u dadaarmaynaa in ay ilaaliyaan kala sarreynta. Kala sarreynta macnaheeduna waxa waaye in loo hoggaansamaa darajaba darajadii ka sarreysa u hoggaansan tahay oo ay ismaqashaa waajibi ka dhalanayana gudataa. Saraakiisha dhexdooda inay ismaqlaan, saraakiisha sarkaal xigeenaduna ay ismaqlaan, sarkaal xigeenadu iyo ciidankuna ay ismaqlaan, ama si guud markii loo dhaho taliyaha iyo loo taliyayaashu inay ismaqlaan oo ay is-adeecaan. Waa ku haysaan shabaabka hadda waa soo orday, waa la galayaa, wuu soo orday hobiye iyo xaradheere iyo
وسيل وسيل وحصل لهم كصباح انتو سو قادي ماشو قادي انتو واي يا واكا ما يفول كتاقي بولف الله رام عدي انتو صوق لي هابردان مغايدي سوات سيدي اللي استقاد علا اذن كايدين تالا مرك يا مرك تنا اوغاد او هدا اله كو ديدي وحال ربا انها جيدتك كغويسان ويرتان للقري ليه waku kaasa laakiin hadii shanta yaq ee daawudo habay walba bay dhaba laga soo garaa aya leeyra adiga aad inta jaad ku cunto shee ka soconaysaa nimay uma tahay ma soconays warbixino kale oo guud ayaan eegi doonaa saaxiibeyal markan hadii aanu dib ugu soo laabano magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedkan Shabeelle waxaa ka dhacay howlgallo lagu xaqiijinayay amniga xaafadaha magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedkan waxaa si wada jir ah u sameeyay howlgalkan oo iska kaashaday booliska sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad oo garab ka helaya kuwa AMISOM ee ku sugan caasimadda dowlad goboleedka Shabeelle ee Jowhar inta uu socday ciidamada ayaa guri guri u galay si ay u xaqiijiyaan amniga xaafadaha waxaana taliyaashii hoggaaminayay howlgalku ay ka warbixiyeen waxa uu diirada u ahaa ama uu darnaa howlgalkaas ay sameeyeen warbixintan saare wadani ayaa soo koobaysa howlgalkan ayaa ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga xafadaha magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaana si wadajir ah u sameeyay booliska sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad oo garab ka helay kuwa AMISOM ee ku sugan magaalada intuu socday howlgalka ciidamada ayaa guriguri u galay si ay u xaqiijiyaan amniga guud ee xafadaha magaalada Jowhar xilli ay nagu soo wajahan tahay doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya saraakiisha hoggaaminaysay howlgalka ayaa sheegay in ay yihiin kuwa lagu xaqiijinayo amniga xaafadaha magaalada taliyaha ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad qaybta gobolka Shabeelaha dhexe iyo taliye ku xigeenka saldhigga degmada Jowhar ayaa warbaahinta la hadlay howlgalka kadib waxa ayna ka warbixiyeen waxyaabihii uu ku saleysnaa howlgalkooda alxamdulillaah saakay 19 saac waxaanu ku baxnay operation fadhigan badan fadhigan in ma fiicno yaani inaan la fariisinin inaan la fariisino laqraaq la sameeyo operation yaani hadda la siilaba jibaaro intaas aan ku sii dhigilinayaa aan leeyahay waan mahadsan yihiin saraakiisha dhammaan inta operationkan ay ka qayb qaadatay aad u mahadsan yihiin intaas dadkani ha loo nasteexeyo shaakan qaadana iyaga laga qaada dharkan wadana iyaga laga qaada baabuurta ku socona iyaga laga qaada waa dadka saaki aan kasoo dhex shaqeynay oo xalaf u dheelmanood arkeen marka dadka loo dhimriyo shaqada aad haysaan haddii aad iska dhaadhicisaan waaba iska dhaadhicisaan waa ogayaa dad iska sii dhaadhicisaan waa cibaado wey waa alla kacabsi sababtahay nimankaad aragteen hadda maalin dhawaad ugu dambaysay ardaydii oo sportiga gaariga ugu xiray bamka cili dhaafay ma jirto sahro wadani warbaahinta city jowhar aadaad u mahadsantahay sahro dhinaca kalena isla wararka Hirshabeelle aan ku guda jirnay taliska qaybta 72aad ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ayaa faahfaahiyay howlgallo kala duwan oo isla amniga lagu xaqiijinayay lagana sameeyay tuulooyin iyo deegaano hoosaga degmada buule burte ee gobolka hiiraan taliyaha ciidanka xoogga qaybta 72aad general ahmed maxamed cala sootareed bisho oo kulan la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga qaybta degmada buule burti ayaa sheegay in gabi ahaanba howlgalladu ay ahaayeen kuwa amniga lagu xaqiijinayay ayna sii wadaan dhinaca kalena waxa uu isagu soo hadal qaaday wadooyinka kala xiran ee degmooyinka qaar ee gobolka hiiraan sida buule burte jalalaqsi maxaas iyo degmada beledweyne ee xarun u ah gobolkaasi hiiraan marka la saaro wadani ayaa dib ugu laabanaysa warkan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 72aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgallo lagu xaqiijinayo amniga oo ka dhacay deegaanka ka tirsan maamulka Hirshabeelle gaar ahaan gobolka Hiiraan taliyaha ciidanka xoogga qaybta 72aad jarnaal axmed maxamed cali sootareejisho oo kulan la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga qaybta 72aad ee degmada buule burde ayaa sheegay in ciidanka ay wadi doonaan howlgallada lagu sugayo amniga deegaanada gobolka hiiraan waxaan ku bogaadinaynaa howlgalladii ay galeen iyo khasaarihii ballaarnay ay gaarsiiyeen cadowga 29-kii bishan bisha dhammaatay
mar walbana ay u taagan yihiin heeganna u yihiin maxan ku raada hawlgallada ayaabaha iyo shirarka aan qabanayno waxay ka tarjumayeen inaan u mahad celinno ciidamadeenna kuna bogaadino howlaha ay qabteen. Dhinaca kalena taliyaha ayaa sheegay in ay dhabaan isu furi doonaan wadooyinka kala xiran ee degmooyinka Buule Burde Jalalaqsi Maxaas iyo Beledweyne oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle. Buule Burde wax badan ayaa la yiri, maxaan ku yiraahdaa waa go'doon, waa go'doon, waa go'doon. Hadduu Allah awoodda la ogolaado ma sii ahaa doonto insha Allah. Insha Allah waxaan jecelnahay mar dhow inaan wadooyinka isu furno Jalalaqsi, maxaan ku yiraahdaa insha Allah Buule Burde inaan isu furno Beledweyne Buule Burde, Maxaas Buule Burde, Johar Buule Burde, insha Allah duo Allah awoodda la ogolaado. Ciidamada dhammaan qaybta 72-aadna waxay u diyaarsan yihiin goor walbaba Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, Hir Shabeello guud ahaan, Hir Shabeello dhan, inay shaqadaas ay maxaan ku yiraahdaa ay u diyaarsan yihiin inay qabtaan insha Allah. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa soconayo howlgallo kala duwan kuwaasi oo ay sameynayaan ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Hirshabelle oo martigelinayso doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sahro Wadan, warbaahinta City. Aad aad u mahadsantahay Sahro. Qabiidha barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya ayaan isla soo garanay saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaana habeen wanaagsan ayaan hawadeedan ka leenahay. Online ka baraha bulshada iyo bartaan internetka ku leenahay ee cityfmsomali.com ayaad naga maqlaysaan. Marka waxaan dib ugu laabanaynaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaana maamulka gobolka Banaadir oo awaamiro ka soo saaray gaadiidka xamuulka qaada ee isticmaala dekedda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaasi oo uu maamulku sheegay in loo baahan yahay ka yareynta saxmadda iyo sidoo kale xiriiriga ka jira wadooyinka qaar ee waaweyn islamarkaana dhexmara magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo akhriyay warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, ayaa waxa uu sheegay in saxmaddii magaaladu ay noqotay mid sii kordhay, waa mid sii korortay islamarkaana sababay karta in ay shilalka magaalada bataan, islamarkaana halis ay ku noqon karto nafta dad badan oo isticmaala wadooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayaa warqaddan akhriyay. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Ku socoto dalada gaadiidleyda xamuulka dekedda Muqdisho, ku socoto ganacsatada goobaha ganacsiga ku leh hareeraha wadooyinka, ku socoto taliyaha saldhigga booliska dekedda Muqdisho, og agaasimaha waaxda xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, og agaasimaha guud ee bilicda iyo nadaafadda gobolka Banaadir, og afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, og taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, og taliska qaybta guud ee ciidanka nabadgelyada wadooyinka, og taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, og xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, og guddoomiyaasha ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, og maareeyaha dekedda Muqdisho, og taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, og wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ujeeddo wargelin iyo farid. Iyadoo laga duulayo sidii loo fududeyn lahaa isu socodka gaadiidka magaalada Muqdisho isla markaana loo yareyn lahaa samxadda iyo jaamka xooggan ee ka jira caasimadda, waxaa la farayaa dhammaan gaadiidleyda xamuulka ee ka howlgala dekedda magaalada Muqdisho in wixii ka dambeeya maanta oo taariikhda ku beegan tahay 3/8/2020, in gaadiidka xamuulka ee badeecadaha ka soo qaada dekedda magaalada Muqdisho ay ka soo bixi karaan laga bilaabo saacadda markay tahay 10:00 kuna eg 4:00 ama subaxdii hore ee xilliga subaxnimo salaada subax. Waxaana la mamnuucay baabuurta soo qaada rarka dheeraadka ee had iyo jeer ee waxyeeleysa bulshada. In rugaha ciidamada booliska ee ka howlgala isgoysyada Mareenaayo, Taleex iyo Tarabuunka ay soo deyn karaan oo kaliya gaadiidka xamuulka ee sida tooska ah u galaya dekedda Muqdisho ee aan baarkin ka gelaynin wadooyinka u dhow dekedda sida wadada Afasiyooni 21 Oktoobar iyo buundooyinka wixii ka bilowda 10:00 kuna eg 4:00 ee habeennimo ama salaada subax xilligeeda.
waxaana dhaqan gelinta hooshaasi u xil saaran taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir iyo taliska qaybta guud ee ciidanka nabadgelyada wadooyinka taraafiko iyadoo cidii aan u hoggaansamin awaamirtaasi lala tiigsan doono maxkamadaha iyo laamaha garsoorka sidoo kale waxa marnaba aan indhaha laga qarsan karin ganacsatada u bareera inay dhismooyin ka sameeyaan hareeraha wadooyinka laamiyada caasimada Muqdisho iyagoo qaarkood goobo ganacsi ka dhistay qaarna silsilado ku xirtay qaybta isticmaalka shacabka socda mashabiyadiyaha si ay gawaarida u dhigtaan baarkin hadaba waxaa la farayaa in muddo 7 bisha gudahooda ah oo ka bilaabanaysa maanta oo taariikhda ku beegan 3/8/2022 lagu baneeyo qaybta isticmaalka shacabka socda mashabiyadiyaha guud ahaan wadooyinka laamiga caasimada gaar ahaan wadada dheer ee Makal Mukarrama iyo wadada Liido oo inta badan qaybta marista shacabka socda laga wada dhisa goobo ganacsi in aan gawaarida aan marnaba laga aqbali doonin in hareeraha wadooyinka laamiga ay si sharci darro ah loo dhigto baarkin ahaan ama in gawaarida wadooyinka dhexdiisa lagu dhaqo waxa dhaqangelinta hawshaasi u xil saaran taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar Munashibiyo oo kaashanaya talisada qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir iyo qaybta guud ee ciidanka nabadgelyada wadooyinka taraafiko iyadoo cidii aan u hoggaansamin awaamirtaasi lala tiigsan doono maxkamadaha iyo laamaha garsoorta ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu farayaa taliska qaybta guud ee ciidanka nabadgelyada wadooyinka taraafiko in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidanka nabadgelyada wadooyinka loo geeyo wadooyinka halbowlaha oo caasimada si loo hago gawaarida isla markaana loo fududeeyo isu socodka gaadiidka maasanidii waa fayanka gobolka Banaadir isla wararka gobolkan ku guda jirnaay duqa Muqdisho ayaa waxa uu daafuray bandhigga buugaagta gobolka oo ay ka qayb galeen wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya munaasabadan kooban waxa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda warfafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dube iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir gaar ahaan gudoomiyasha degmooyinka gobolka iyo xubno kale oo ka socday labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya duqa Muqdisho oo halkaasii ka jeediyay khudbad koobneed ayaa dhinacyo badan waxa uu kaga hadlay gaar ahaan dhalinyarada uu sheegay inay isticmaalaan waxyaabaha maanduuriyaha isla markaana ay ku dayacan yihiin wadooyinka waaweyn ee magaalada waxaana dhinaca kale uu tilmaamay in 188 dadka dugsiyada aada ay yihiin halka kuwa kale waa dadka dugsiyada aan aadin ay yihiin halka 212 ay yihiin kuwa dugsiyada aada taasi oo tira ahaan dadka waxbarta uu gudoomiyaha ku sheegay inay hoos u dhigan tahay loona baahan yahay si sare loogu qaado in qof walba ay ka shaqeyso sidii ubadkiis amaba ubadkooda ay u geyn lahaayeen dugsiyada amaba iskuulada walaalayaal mudanayaal iyo marwooyin inaan idinla dhamaysto ayaa aada iigu qurux badnayd balse howlo badan oo iyal darteed ayaan qosday in la isu horumariyo waxaan rabaa inaan halkan baaq idinkaga soo jeediyo anigoo aaminsan inaad dardaaranka dhantihiin mar haddii intaas aad adigu garateen ee aada soo bandhigteen statistikadii ugu dambeysay ama tirakoobka ugu dambeeyey ee gobolka Banaadir da'da waxbarashada gaartay ee iskuulka aan aadin 188 ayuu noqday inta iskuulka aadana waxay noqdeen 212 bulshada aqris qoris la-aanteedu ay halkaas marayso ee weliba joogta gobolka Banaadir oo caasimadda ay ku dhex taallo horumarinta bulshadaas culays intee la'eg ayay nagu keeni kartaa qof kasta maskaxdiisa dib ha ugu noqdo ee jawaabta ha soo saaro walaalayaal mudanayaal iyo marwooyin inkastoo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay dhiirigelin weyn ay ii tahay intaan oo aqoonyahan ah oo qalinle ah ee midowday haddana hawsha noo taallaahi hawl dhow maah qaar badan ayaa nolosha ka dhacay darooga isticmaala wadooyinka jiifa
ay eeyaha isbarkadaan, hawshaasna inaan meesha ka qaadno oo aan jirkooda iyo dharkooda mayrno, ee aan wax barno, ee aan ka soo saarno hogaamiyaashii berito ayaa mas-uuliyaddana saaran ka mid ah. Ummad waliba waxaa lagu qiimeeyaa luqaddeeda. Meelaha ama goobaha waxbarashada oo ay ahayd in horumarka iyo tacliinta looga daydo, boorarkooda fiiriya waxaa ku qoran af shisheeye ayaa ku qoran. Dastuurka kumeelgaarka ah hadda waxa uu dhaxlay jaarta. Waan ku faraxsanahay inuu joogo Ustaad Aadan Maxamed Cali oo nala diyaariyey jaatarkaas xilligii Imbagaadi. Jaatarkaas iyo dastuurkuba waxay qorayaan luqadda koowaad ee dalku inuu yahay af Soomaali, af Soomaali, af Carabi, luqadda koowaad. Luqadda labaad inay tahay English. Marka taas cagsigeeda ayaa la sameeyey ama beddelkeeda ayaa la sameeyey boor kasta oo ama ganacsi ha ahaado ama yacni goobo tacliimeed ama isbitaal, yacni wuxuu noqdaba boor kasta maanta waxaa noogu qoran af qalaad ayaa noogu qoran. Xitaa magacyada aniga dad hoteelkan mar waxaan u aqeynaynaa sahab loo tu, mar waxaan u aqeyn maa'ida, haddana Divina la yidhaah. Aniga Divina ma aqaan, adinka ii sheegi doona dadkii wax barta. Marka naasahab loo tu wax macruuf oo la yaqaanay ahayd, maa'ida waa naqaanay, laakiin Divina ma aqaan, meelaan oqoonaan soo gaarina. Marka hawshaasaa noo taalla. Ma rabo inaan waqtiga idinku dheereeyo, howlo badanna waa iyaaliin. Qalbigeenna ayay farxad gelinaysaa yacni aragtiyadan runtii maanta aan halkan ku arkay. Waxaan ka bixi doonaa halkan anoo intii ka dhiireen oo ka niyad wanaagsan. Niyad wanaaggaasna firfircooni ayuu ugu dhalin doonaa. Firfircoonidaasina mid ubadka iyo bulshada reer Banaadir wax tarta ayay noqon doontaa. Waana hubaa dadaalladaas aan wadno inaan ku guulaysanayno marka aad garbahayga taagan tihiin. Dhuusamo Reeb, maxkamadda ciidamada qalabka sida gaar ahaana guddoomiyaha maxkamaddaasi qaybta gobolka amaba qaybta maamulkaasi Galmudug ayaa amaro ka soo saaray dilalka ka dhaca deegaanada dowlad goboleedkaasi Galmudug, gaar ahaana kuwa loo geysto dadka shacabka ah iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga ee ka howlgala maamulkaasi Galmudug. Qofkii qof beriga kadib oo xabad ku qabta qora ku qabtana ee waa la ciyaaray dhahayana waa soo xiray isku degdin waaye maxkamadiyaha joogtaan u yar waa la saaraa. Qoragu ujeedow leeyahay oo qaranku ugu talagalay oo laydiin dhiibay. Waa dhiirogelin iyo kala amar qaadasho uu guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug uu la hortaagan yahay cutub ciidan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana qaybta Galmudug. gacantaadu haddaysan aamin ahayn hanaqayaan anaga, haddaysan gacantaadu aamin ahayn oodan adigu qof aamin aho dowlad lagu aamini karaa aadan ahayn, qaran kale haqayaanin, mas-uuliyiinta wax ku dhiibtan haqayaanin. Ilaalinta sharciga iyo hantida ummadda Soomaaliyeed ayaa loo xil saaray ciidanka xoogga dalka oo ah kuwa inta badan ku sugan gobollada dalka, Galmudugna ay ka mid tahay meelaha ay ku sugan yihiin ciidankan. Qoraga inaad adiga raacsiisid amar waay, taliyahaagu inuu ku amro waayo xabadaada qoraga inaad raacsiisid. Qofka aad aragto marka askar badan ayaa horay dilal kala duwan ugu geysatay dad shacab ah iyo askar kale oo ku abtirsanaysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo loogu geystay magaalooyinka kala duwan ee maamul goboleedyada dalka oo ay ugu horreyso Dhuusamo Reeb.
gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta galmudug gaashaan la dhexay cabdullaahi abuukar xasan ayaa ciidamada ku amray in qof shacab ah ama askarta ka tirsan ciidanka aysan qore ku qaban karin ciddii lagu qabtana ay maxkamadeen doonaan kan aad wadatiin qasnadaha ku jiro qofka ku jiro in qoriga la raaciyo maayo amara lagu raaciyo xabad askari kasta intiiska sii jeesto qorigiisa markaa abgaraysanay ma raacsanay jabhad maahina dowladanahay dowladnimadu waxa waaye marka waa amar xabadda qoriga inaad adiga raacsiisid amar waay taliyahaagu inuu ku amro waaye xabadaada qoriga inaad raacsiisid qofkii aad aragto marka in xabadu ugu jirto oodan amrin waa soo xire maxkamadana waa noo yeeray xukuna saarayna wax kale iska dhaaf qoriga in xabadda la raacsiisto haddaadan adigu lahayn dadka waardiyaha iyo shaqada la mahana dadka kale inaad raacsiiso mas-uuliyad waay mas-uuliyad u baahan tahay qofkii qof beriga kadib oo xabad ku qabta qora ku qabtana ee waa la ciyaaraya dhahayana waa soo xire isku dadil waaye maxkamadiyaha joogtaana u yeer waa la saaraa qoragu ujeedow leeyahay oo qaranku ugu talagalay oo laydiin dhiibay waa cadowga in lagu qabto cadowga in lagu jeediyo bas waay cid kale oo lagu jeedi karaahi ma jirto waa mas-uuliyadda waa waajibaadka ciidanku ay leeyihiin taas waay hubku waa dab looguma talagelin caruur iyo dadka maatada looguma talagelin dhexdooda in lagu hayo looguma talagelin gacan aamin ahaa loogu talagalay dowladaa iskale gacan aamin ahay gelisa gacantaas aaminkaa maxaa waay gacantaada waay gacantaadu haddaysan aamin ahayn hanaqeyaan anaga haddaysan gacantaadu aamin ahayn oodan adigu qof aamin ahoo dowlad lagu aamini kara aadan ahayn qaran kale haqayaanin mas-uuliyiinta wax ku dhiibtan haqayaanin dhinaca kale gudoomiyaha ayaa ciidamada uga digay isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya waxaana dhinaca kale uu tilmaamay in sharciga ay marin doonaan ciddii ka hor timaada amarada ay bixinayaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waxaa soo helay wax la yidhaha daroogo askarigu inuu taabuu isticmaalo ama uu khamre inta la keena mahaas intuu ku taga la yidhaahdo kaale haddaad cabtaad fiicnaahay la yidhaahday uu isticmaalo ama uu xashiish aba waa dembiga ugu weyn hadda waxaan ka sheekaynaynaa inaad qaran tahay qorana laguu dhiibo haysood gacan aamina tahay khamre haddii la cabo maxaa ka ratimaaya ogaalkaaga inuu tago soo ma ama inaad sisi naqad hubka aad hayso inaad qof dishaa suuragala shaqadii qarankoo laguu idmana waa ka tegay maandooriye maskaxdaada si kale u wada naqee mo waajibka waxa ka ratima aday aabba iyo hooya ku leeyihiin askari qaranaad tahay darooga in la isticmaalaa xaaraan waay khamri iyo xashiish iyo balaayo in la cunaanaa xaaraan waay hadday ciidanka tahana kuma sii jirto ciddii hubka waday oo dabka siday oo dadka korkoodu dadka kor taagneed in miirkeedu u tago ama hal mar ay nibirsato mamnuuc waay anigee taliyaha weys murana wax la yidhaha jaro ayaanahan wax la yidhaha ma jiraan anigee taliyahayga weys murana wax la yidhaha ma jiraan taliyuhu taliyahaaga waaye dowladuna ku yahay awaamirta uu ku siiyaa qaadanaysaa saasaad u fulihaysaa awaamirta wixii amar diiddo keenana sidoo kale saasoo kale waa annagana waxaa nooga yaal sharci oo aan ku qaadaynaa haddii ilaahay raalli ka noqdo garabkiina allah galo saasna shaqadu ha naqato qof kastana ha u digtoonaado dhowaan degmada doolow soomaaliya waxaa ku dagaalamay laba beel oo walaalo ah oo dagaalkooda uu sababay khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaabac waxaa la dhexdhigay heshiis iyadoona dadkii ka barakacay deegaanadaas loogu baaqay inay dib ugu soo laabtaan degmooyinkooda maadaama xal laga gaaray dagaalka beelahaasi u dhexeeyey oo weliba dhibaatooyin kala duwan ay ka dhasheen warbixintan abuukar cali cadaabe ayaa eegaya maamulka degmada doolow soomaaliya saraakiisha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka degmada ayaa ku guuleystay inay heshiis dhexdhigaan beelo walaalo ah oo bilooyinkii dambe ay dagaalo ku dhex mareen degmadaasi kuwaasi oo ay ku nafuwaayeen dad shacab ah kuwa kalena ay ku barakaceen waanwaan ay bilaabeen maamulka degmada kan gobolka iyo odayaasha labada dhinac ayaa ugu dambeen dagaalkaasi looga gaaray heshiis la dhex dhigay labada beel gudoomiyaha degmada doolow soomaaliya iyo labo ka mid ah ugaasyada matalayay labada beelood ee uu dagaalka dhex maray waxa ay u mahad celiyeen cid waliba oo gacan ka geysatay xalinta dagaalkaasi annagoo dhammaantanna ilaahay subxaanahu watacaala ka baqayno carabkanaga iyo hadalkayagaba ilaalinay meelaha boogta leh ee wax kala fogeyn karana in laga fogaado ayaan ku dardaarmayaa waxaa nala joogay xildhibaanka taliyaha guutada iyo saraakiisha qeybeeda kala duwan iyo maamulka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad annaga waxaan sheegaynaa inay nabadda ay naga go-an tahay haddii reer mogo maxamed daacadda ay ka tahay walaalnimada iyo ehelnimada iyo ashiirinimada
أنا غير قوى وأنا قطعت نبض دوام قادمني شبه زارو قادمني شبه زارو قادمني نا واحد جيرة نبض دوام واحد سلك النقرية كباوين يريف ومدك النقرية حلبان عثمان iyo xaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay iyagoona soo dhaweeyay heshiiska labadaani beelood ee ku dagaalamay degmada Doolo Soomaaliya la kala dhaxdigay sida aan u fadhiisano labada u wada qaadateen oo sabanta isugu heerteen waxaana in praktika la muujiyo haddii waa fadhiisan wax wanaagsan way in arintii laga dhabeeyo wax kale aan ku darmaayo hal qodobaan raba waxaan rabaa 10 oday oo reer gamaweyn ah iyo 10 oday oo reer fuqmaa halkaan ay soo istaagaan oo islaamaan oo xabad kale is saaraan rabaa la istaago oo heshiiska laga dabeeyo oo intan soo istaaga xabad kale is saaro la islaamaan rabaa walaal ila anaka maxkamadda ciidamada qalabka ee mataqaan ay maanta halkaan fadhiiso waxa marqaati ka nahay oo nu gudbin doonaa madaxda naga dambeysa wakiilka ka nahay wixii halkaan lagu heshiiyay macnaheedu waxa waaye qabiiladan waxay ku dagaalamayaan ulan ma aha toorayna ma aha baakadna ma aha waxay ku dagaalamayaan waa hub wixii hub ah naar sharciyadda hadda dalku dejisay waxa qaadayo waa maxkamadda ciidanka qalabka sida oo loogu talagalay ciidamada qaladaadka ka dhacayo iyo qaladaadka dadka qubaysan oo qaabka ciidanimo u huraysan ka dhacayo iyo kuwa dowladda ka soo horjeeda fallaagada ah deegaanada dowlad goboleedyada dalka ayaa inta badan waxaa ka dhaca dagaalo u dhexeeya beelo walaalo ah oo dagaalkooda salka uu ku hayo dulal iyo waxyaabo la mid ah waxaana dagaaladaasi qaarkood ay ku soo aadaan xilli dalka ay ka taagan yihiin xaalado kala duwan abuukar cali cadaabe abuukar yare warbaahinta city aad aad u mahadsantahay abuukar Soomaaliland hadii aan markan eegnana waxa maanta la doortay gudoonka cusub iyo ku xigeenadiisa iyadoo kulankii koobaad ee golaha wakiilada ee Soomaaliland ay ku yeesheen magaalada Hargeysa madaxweynaha Soomaaliland ayaa doorashada kadib la hadlay warbaahinta waxana uu dhinaca kale weerar afka ku qaaday madaxda Soomaaliya oo isagu uu sheegay inay cadaw ku yihiin Soomaaliland waxaan u mahadaqaynaa golayaasha xubnaha baarlamaanka ee maanta fadhiyay golaha wakiilada ee cusbaa ee doorasho aad isugu dhow ku jiray sida gobonimada leh iyo isdhowridda ee hadday sagar yar dheesha laysu qabanayay ee laysu aaminsanayeyna quruxdaanu kaga soo baxnay maanta Soomaaliland oo dhan baa guulaysatay nin quri ma guulaysan xisbina ma guulaysan Soomaaliland oo dhan baa guulaysatay xildhibaanay tartamayay guddoomiyaha baarlamaanka cusub cabdirasaaq waan habalyeelina oo waa soo dhaweynayna gudoomiye ku-xigeenka koowaad waa soo dhaweynaynaa waanu hambalyeelinaa gudoomiye ku-xigeenka saddexaadna waa soo dhaweynaynaa oo waa hambalyeelinaa gudoomiyihii la tartamayay professor yaasiin waanu hambalyeelinaa tartan si dhow buu ahaa waa lagu talagalay waa dimuqraadiyad gacantaa la taagay lagu kala baxo siduu u hambalyeeyey iyo waayeelnimada mujeena waa soo dhaweynaynaa yaasin qalanka in badan buu soo shaqeeyey haddana wuu shaqayn doonaa waa oday halkiisii fadhiya maantana gacan qaadkii iyo soo dhaweyntii aad isku hambaryeeseen qaranka u hirsan dhammaantiin waan kugu hambalyeenayaa yaasin cumar jaamac oo in badan ku soo jiray mar soo bilaabay miidiyaha jaraad qori jiray haddana siyaasadda intaa ku soo jiray malaha haddeed caaqil ahaa oo talada wargiyaali wax ku soo lahaa oo isla intaas oo halgabay maanta markii laga helay siduu Siciid u hambalyeeyey isagana waa ku hambalyeenayaa waana xeerkii Soomaaliland ugu yaqaanay xildhibaan Cali gudoomiyaha saddexaad waan ku hambalyeenayaa waana soo dhaweynayaa qodax oo intaa xisbi ku soo jiray oo siyaasadda ku jiray oo soo dadaalay gacanta markii la taagay meel may tegina Soomaaliland baa guulaysatay adiguna inaad hambalyeysay waan kugu hambalyeenayaa dhammaanteen waynu hambalyeenaynaa maanta waxaan aad iyo aad u hambalyeeyaa saddexdii la doortay halkan soo taagay saddexdii cusbaa ee golayaasha soo dhawaada gudoomiye hambalyeey gudoomiyaha kowaad
هنبري بدونيس هنبري انتاس ما هنبري دي ما انت وحن ليه وماري سومالات فانا انا مقعين سومالات هاد كفانا يانا عادو سومالات هاد كاسي قاعد سومالات عادو قولي كسور شيدا ايه dimuqraadiyada ugu furfuran iyo tartanka ugu adkaa iyo qaranimada inay u mideysan tahay oo qof walba Soomaaliland qaranimada ilaalinayo aadawga Soomaaliland iyo inta lugta jiidaysa ha ku cibra qaadato waxaan hambalyeynayaa shacab weynaha Soomaaliland ee codayay ee maanta u taagnaa ee dhagta taagay dhamaantii waan hambalyeynaa waynu guuleysanay talaabo hore hore u qaadnay qarankana waynu wadaynaa ilaahayna guushayna gaarsiyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh qabiye dambe barnaamijka caawa iyo Soomaaliya ayaa isla soo garnay saaxiibeyal gudaan intaas ayaan jecelayn inaan ku hakiyo barnaamijka caawa iyo Soomaaliya aniga Cumar Guuxa ayaa soo saaray halkan aad kala soo codsiinay dhanka farsamada saaxiibkay RK ayaa ka qaabeynay intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xagana isma dhaafno